waxaan dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Las Cunod iyo dagaalka meelahaasi ka dhacayo iyo sidoo kale dhaawacyadii maalmadii shalay ugu badnaa oo musabbixii maanta uu booqanayo oo kar tagay isagoo weliba ay xaalada badanna ay u yaalaan. waan dul tegi doonaa kolley waad arkayseen dhaawacyada inta badan dhabarkii baasha ka dhacday ma garanayo waxay mataan ka cararayeen dadka inta badan kolley waad arkayseen muuqaalada waa daawateen sidoo kale Puntland waa loo tashaday isla markaana waxaa la leeyahay ba ciidamadii ku jiray hadda Las Cunod oo qayb ka mid ah yaa Puntland mataqaan ay aaday Puntland lafteeda mataqaan ay saasan loo qasaya ninkii dani iyo aran jaran baa mataqaan isku hareereysan oo xaaladu mataqaan ma sahlana waxaan dul istaagi doonaa dagaal beereed ka bilowday gudaha Soomaaliland oo meel khatar ah mataqaan ay gaaray wiilkii lagu dilay Lawyer Cade isla markaa ka soo jeeday beesha Samarow xoog baa lagu aasay maanta isagoo weliba loo diiday dadkiisina ka qayb galaan إذا برامج كقريبة كنا قاعدون تا وحن إلى فلان قاعدين دونا صحيح في جوري جوري سود وحقيقة نضل المرتاح مرق أوريسو حالة جود مجال لاس عنود ميري شرع وحكت دعي مصبيح بوقشدة لو عيد ما بوقني ودول تجنا يصير نفس بوقشدة شرع ما تغني أوك إنه كل ما أوريه بتاعنا صوت جري ويدي إن عكاش ورتا إن مصبيح عبدي إن شاء الله يوحي سكود إنه تقع مجال لاس عنود وحمرك إن شاء الله مجال أوك مجال أوك أو تجي شلل لويس وكتجي مجال أوك أيو تجي وحرو مرك إنه تجلا سعند وعالي رح بدو يسوع تا دجال كده وسوع ذا مرك إن ماله ال S C أوك تي ما دوح بيكسر مين كرتا مرك وحال الشيء جي موسى هدو كسر عقله أوك إن عيد ملو دياري أو مرك سي إن موسى إن جيت أوكلا سلام مرك إن دير لها إلى أوك تو ديارك سور عدو لا سعند كم ديكر مكت ومع مال علا لو مديكر معقول ما marka burco kasoo tagay oogo yimiday halkaas oo dagaalka cabar uu ka hagay oo video camera waxa la leeyahay ka soo waceen halkaas oo markii shalay kala socday oo dambeyntina galabkii Muus waa la cararay kadib markii ciidamada SSC ah ay ku dhawaadeen deegaanka oog ayagoo maqlay in Muus oog ku sugan yahay oogna waa xadka labada dhinac kala qabiyay SSC iyo Soomaaliland marka cabsi soo wajahay darteed Muus waa la cararay xalay wuxuu ku hayday burco marka Muus burco wuxuu u joogaa dagaalka Habar Yunis iyo Habar Awal ka jiro meesha la yiraahdo ee duleedka waxa la yiraahdaa Burco ee xalay waxa la dilay saddex qofood oo beesha Musabbiix ku soo jeedo ay dishay ka dishay Habar Yunis marka dhibaato aad u weyn halkaas ka jirto ee wuxuuna sheegay in uu xalinayo wax xal aan meesha kama jiro dadku waxay leeyihiin waxa meeshu aaday inuu garab qabto Habar Yunis oo dadkiisu garab qabto Habar Awal uu garab qabto marka ee Muuse meeshaas uu ku fashilmay haddana wuxuu booqday dhaawacyadii Las Cunod kuwa hore iyo kuwa hadda shalay ku dhaawacmayba oo tiro badan oo booqday hadda dhaawacyada qaar kood inay ku xanaaqeen sheegeen Muuse bixina ku xanaaqeen dhahay war anaga maxaan ku dhimanayna ha wana lagu war maxaan ku dhimanayna meesha ku soo dhamaaneena 100 iyo ka badan 150 qof dhaawac meeshan jiift wax ku soo dhaawacmeen lama yaqaan natiijo la kala garmay ha de wixina waxa ku dhaawacmayna ma naqaano wax natiijo la gaaray ma jiro gantaalii madafiic meesha la soo dhiga afar laad saxbad waa iska dhab ha marka meeshii meel waxa la horumar ka jirma oo waa meel lagu kala faa'iiday ma afar laad saxan dagaalka socod marka musabbiixii shalay farci dile ay ciidamada SSC kaga baxsaday hadii aan u gudubno dhanka SSC dagaalku meesha uu maray magaalada Las Cunod wili saasan dagaal ka jirto meesha la yiraahdo Buurta Khodan iyo maxaa la yiraahdaa aaga maraaga waqti kasta ay xabad bilaawdoonta dadka markaan u sheegaynaa samakaaba dagaal ka jira ciidamada isku aruursanayo waa la isku tagay dhaban saara la ciidamo la geeyay Soomaaliland hub kusoo gureyso maad cabaasha ma isku jiro uu hareereysan yahay murna ka jira markaan dhahayno dadka been u maleynaya weli baan kugu daray ciidamada aan dhahaynay waxay ka goosteen maad cabaasha oo ma taqaana waxay dalbadeen gurmad markii shalay dagaalka ka bilowday shalay haa dagaalka way imaadeen asalka tan jiraalka uu gaaminay jaamac ayba jiraalka uu gaaminay weli ba qaarkood xabad ayda ku socoto SSC isku dhiibeen marka ciidamada loo gurmaday oo meesha kugooda sanawaan sheegay halkaas inoo dagaal ka jiro waqti walba samakaab dagaalka bilaabo kar waa sheegay marka dadku waxay isleeyihiin qaar waxa ku soo qorayaan war waxa waa iska qiyaali aan wax samakaab dagaalka jira malahan waa maad cabaasha harinaysa markaan dheeyno been u maleynay anagu xaqad waan raadina garaadada shalay waxaan wareysanay Faisal Falaluk oo ahaa nin maxaa la yiraahdaa gudiga 33 afayeen ku ah maalinka dhaweeyto waxaan wareysanay engineer gas oo asagana ragga sarsare ee SSC kamid ah marka waxaa la rabaa in horta wax xeeriso oo waxa isku ogaatid hadii marka aad dhahdid waxba been beenaale aad soo qortid qaabka qabiilkaada iyo sida adiga wax u rabto in loo dhigaayo saxaafaddu ma saxaafaddu waxa way wixii markaas ay u jeedo ay sheegaysa ha
أنا هو إس سي إن دت كده لا يعني مرة بنا سومنا دت كده إن لا يعني مرة بنا لكن قف قدرة كوسعده فشيلنا مصبيح إنه إس سي ويري وكقدرة دت كاس وجريه هذيك قحيه ماشيلنا قف كتاس نقول نعيه أسقوط على مركا هدان أوجد منه إن كان مركا لاس أنا در أجاز دجال كجرو سيدا شيلنا وبرت هذا يأجى مراك داق عيدنا كجرو سمكاب وشلا أيون عيد مدو إلى ورجل ولي داق عيدنا كجرو عيد من سومنا لأنه حال شيء جديد كله حري معقول نسويه رفقة أول حري بدي شلا ها marka macquul uma aha in wadada si xirnaad Soomaaliya marka waa ku qasbay in aan dagaal qaadaan si wadada samakaab oo ciidamada badan oo ciidamada la marka go'aad ku jiray ha dhaawacay go'aad ku go'doonsan oo xaalay xitaa madaficii ka dhacday leeyahay go'aad gudaha oo lagu tuuray kuwana ciid madaficii ku tuuray dhankaas iyo maraga marka dhawaatadii dhaawacyada wili meel la marsiyo loo baahayaa oo maxay la go'aad ku jiray go'aad ku tuuray hawlada xaalay waxaan inay habar Yunus ya wuxuu ku jiray laba nin oo mataa Ciise Muuse ha ma sad dagaalka saas way mar hadduu dagaalka ka bilaawdo maxay la raadada gobol Togdor Togdor iyo meelas oo dagaalka socdo halkan uu soo gaaray sababtoo ciidamada dhexda isdilay hadduu garo xusuusta ciidamo Itoobiyaana ah Itoobiya dagaalka socda Tigray iyo maxay la raadada waxay tagen in Bardheer in dagaal waxa ka socda markay Tigray uu dhaxay iyo maxay la dawladda Itoobiya isla markiiba أفرنا استشهد أو كنت تقال أنت مش كسوق الجد تكرهه يعيد ما ذي محل الدولد سوق الجد أقام قبل مش سوق توقت مركب مرها دو تقال ملك جوج عاد لحد تقال إرساس يدلو إيمانه المسبي حين وح وكلام عريناه ما هنن وحيري ما هن كاس وأنت تقال كوري وأنت تكدقي وأنت ترفادي وأنت كحيرو وحول بوه أنت ذا أنا كوسوق أنا كوسوق جذبنا مركب تقال لس عناد يسمكاب نفط كده على سعر عيد ما فر بدن أو على جي وديك أيال شو بيا marka in dhibaato meel buu ka jirtaa qol walba oo dhimanaysa dibkuna iska socda dadka Soomaaliyeedna arintan ma soo dhaxgalayaan waxay fiirsanayaan oo dawladda Soomaaliya ugu horeeyso oo dadka in maxalli lahaa in maxallaha wadamada daris kugu horeeyaan shib ayay ka yihiin dhibaato halkaas ka jirto waxa fiican waxaan inta la dhaxgalo runta loo sheego dawladda Soomaaliya wufdiga dirtay wufdigii waxa wax kasoo qaad laga marin meel cilla iska taageen inta orden waxa hala musubix ila hadal lama kulmin hargeys ku go'doonsiin marka waxa fiican insaan si ka duwan in wax loo dhigo hadaan ka gudbin dhanka ee Puntland dagaal ayaa ka jira buddaatu waxa ay ku eedeenaysaa dawladda Soomaaliya in ay dawladda Soomaaliya ay kala qaybisay Puntland oo dad ay lacag u soo dhiibtay oo kamid ahay khar farooley iyo kuwo badan oo isla markaana lagu eedeenayo in Puntland iyo Arantjante qabsatay haddana tan ay doonaysaa in ka dareen meesha ka saaraan ciidamada mataqana kana safan aan Puntland horta aan waxay ku eedeen dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland in ay iska kaashadeen dagaalka Puntland ka jira taas marka aan waxay sheegayaan in maxalada niman kale raa ciidamada Puntland marka ka soo baxeen aaga qayb kamid ah aan Soomaaliya weerare qaad sax dawladda Soomaaliya waxay soo dirtay sida sheegaysa in farole oo dhaqaale u soo gudbiya Asadiyaani Arantjan taas marka aan waa qab siyaasadeysan ayagu warka sida u dhigaan waxay leeyihiin laba qolo Soomaaliland iyo waxa iska kaashaday iyo dawladda Soomaaliya waxayna isku kaashadeen in RSSN la fashiliyo Rebulla la fashiliyo marka Puntland waxa ku kacsan in dadka deegaanka ay ku kacsan oo Rebulla siyaasadda Puntland ka soo jeedo waxa isku dhinacay reer Farole waxa dhinacay Farole oo ninka odaga aad taqaanay Puntland madaxweynaha ka jiray Asadiyaano oo asaga maxalli ah aad taqaan hadda tartanka ee isku soo diyaarinayo Xasan Shire Abgal een maxalli raad ninki la een Maxamuud Shido oo Arantjan madaxwe siyaasiinta ugu badnaad ayaa ka soo horjeeday Saciid Cabdullaahi Dane marka si hadii loo fiiriyo qof iyo cod Saciid Dane wuu wataa Soomaalidu u fiicanta in qof iyo cod wax lagu hoggaamiyo laakiin seen loo gaaray laakiin seen loo gaaray dadkina heshiis ma ahayn lasmo ogol sida lagu gaaray lasku haysta marka dawladda Soomaaliya dhinacay kaga jirtaa een maxalli raad Arantjan Soomaal dhinacay kaga jirtaa marba meelaha derbiyada lagu dhufanayo een waxaasna wax suuragal ma siyaasiyiinta gudaha ku kacsan la fariiso soo dhaweeyso oo u sheeg waxa jiro sida wax ku xalisim karaan u sheeg dawladda Soomaaliya maxaa kartaa Puntland qof dawladda Soomaaliya kulmo joog magta adiga u yeer siyaasiyiinta Arantjanka iyo wax dhan la kulan ha iska weynisin wada hadal la gal waxa tarna meel saali saaran rabaa suuragal ma hadda ku dhahan iska dhaaf inta meesha xabad ka dhicileed oo dhig ku daadala ee waxaad noo dartaa sirgaalkii reer Borno ee waxa la sheegay in xoog maanta ma taa lagu xabaalay ee dadkiisina ay dhayn hadii ma taqaanay sirgaalkaas isaga ah ee ninkii dilay la soo dili waayo in itlaab qaad doonaan sidoo kale ciirgabo waxaad arkeen ida ma taana laga tagay in calanka Soomaaliya ha calanka horta een sirgaalkaani xabaab in yiraahdo maleena sirgaalkaasi een waa 15 ay wuxuu ku jiray talaagad een ama finjeer wax loo yaqaan een way diideen in la aaso hadda maanta xog ayaa lagu aasay ayadoo waliba dadkii een ehelka la aha aysan ka soo qayb galin aaskiisa oo 15 talaagad ku jiray ayaa maanta la aasay ninkii sirgaalka ah marka ninkii ma la qabtay ma la xukumay maxkamad mar soo saaray waa mayr waxay marka sheegeen hadii maanta sirgaalka la aasay biri hadii la toogan waayo sirgaalka ninkii dilay waxay dhahayaan talaabada ugu cad ama ugu dambeeyso inaan qaadi doono
ان مركزنا دغال او كبلاو دور مشل يراد اودل ستيت ان حالد ان هلكاس هليس المسبخي او كسو وجهي كرو يريد كلو او سدحات اما افراد كو سو فرنتي اي نوقنسا هدي او سو غودبنا عيرغاو عيرغاو waxaa la dejinay calanka Soomaaliland an arkayna muqaalka ayda dhulka la dhigay calanka waliba la dhahay daji dhulka dhig oo la goosan dadka ay goosanayaan marka musabbihi iyo maamulkiisa iyo in la nacay oo maleysa ان Soomaaliland dadka joogo waxay rabaan Soomaalinimo dowladnimo ay rabaan in horumar la gaaro ay rabaan laakiin ninka maamulka u hayo ayaa lugaha ku dhigan Soomaaliland meel aad wuxuu shis leeyahay maanta Djibouti ka jirto bisha caalamka isku dhaceen in Ingiriiska iyo wadamada caalamka caawin jiray lacag dhaqaale ay ka joojiyeen mushaar laana jirto dekada Berber oo xirmi rabta ciidamada si dagaal ku socdo oo dagaal hadda ay kula jiraan waa aragtay maxaa la yiraahdaa Oder State dagaal ka socdo ciirga wax ka socdo waa aragtay oo dadkii hartay meesha degnaa dagaal kula jiraan xaalku ma sahlanaa ma sahlanu muuse marka go'doon siyaasadeed iyo go'doon dhaqaale ayu galiyay Soomaaliland hadaan qof ka qabta ama cid badasho la helina meel xun ay ku dambaynaysa Soomaali ay ku midoobay doonto Soomaaliland aad u weyn ma santahay daawadayaal waxaan taa ku soo afiyay barnaamijkan kooban ku dirmeerna xaalay ugu dambeeyay magaalada Sacaanood iyo gudahaan ba Soomaaliland iyo waliba dawladda Soomaaliya oo doonayso in lagu haqabto RSC muqaal shirgareys xabtinana la wadaagay.